wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Taleban Axmed Ciise Xaqle Toosiye ayaa hortagay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland. Kulankan dhexmaray wasiirka caafimaadka Soomaaliland Xaqle Toosiye iyo guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida u qaabilsan ayaa laga wada hadlay waxqabadka wasaaradda caafimaadka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadan sanad ku dhammaaday. Ugu horeyna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka wada hadleen wasiirka, waxaana uu yidhi guddida arrimaha bulshada waxaanukulankuleyaasuulaysaya wasiirka wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayay wasiirku runtii warbixin qoto dheer ayuu na siiyey allahuma salli calaa maxamed. Dalkuna xaalada marshasi jiraayo kolley dadaaladeedi iyo hawsheedina wasiirka iyo weyntiimkiisu waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay shaqada badan ee uu wasaaradda ka qabtay iyo korukaca ay kor u kacday adeegyada caafimaadka. Runtii caqabado way jiraan, caqabadahana insha allah bismillah kadib waxaan isla qaadanay sida ugu dhaqsaa badan waxa looga wada qabto ka guurti ahaanna waxaan u gola qaadnay wixii roolkayaga ah dhinaciisana wasiirka caafimaadka Taleban Ciise Axmed Xaqle Toosiye ka hadlay gebagabadii kulankan dhexmaray guddida joogtada gaar ahaana guddida u qaabilsan arrimaha bulshada ayuu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo horumarka wasaaradda caafimaadka ay ku tallaabsatay. isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida kulankuna waa ku saabsanaa maadaama sanadkii dhammaanayo in guddidu ogaato waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan dhammaanaya si wanaagsan oo wacanna waanu ugu gudbinay waxay ay su-aal ka qabeenna jawaabood waanu siinay. Aada baanan ugu mahadbelinayaa guddida oo runtii noo ballan qaaday in ay wasaarad ahaan nala shaqaynayaan hadda oo abaaro jiraan iyo mustaqbalkooda. Saciid Cabdilaahi Xasan, golaha guurtida, Hargeysa.